waxa uu ahaa kulan tacsiya oo lagu xasuusanayay alla u naxariiste badbaadihii kaadka wasaaradda arrimaha dibadda jeneraal cabdi maxamed samatar cabdidheere. Wasaaraddu maanta dugmiinta laga helaya aynu jirin baa filaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan isku daynay inaan qarar imaan doonaan ogeyn. Waxaan ogeyn ma garaasa in dhibaato laga bixi doono. Waxaan ogeyn inaan waddanka nin waliba mas-uul ka saaran yahay. Mas-uuladda naga saaray waxay ahayd waxaan qaban karo inaan qabanno. 16-ka bishan ayuu xanuun ugu geeriyooday Muqdisho, xilligaas way socotay in dibadda caafimaad loo qaado. 20-ka bishii Juun sanadkii hore 2020 ayaan ka sameeyey warbixin aan ugu hadlayay duruufihii uu ka soo maray badbaadinta kaadka wasaaradda oo ah muraayadda dalka. Kulanka tacsiyada waxaa ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda xildhibaano, saraakiil sarsare, siyaasiyiin aqoon dheer u lahaa marxuumka iyo in ka mid caruurtiisa. Mas-uuliyiinta ayaa saxiixay buugga tacsida iyagoo ku tilmaamay marxuumka geesi u soo halgamay dalkiisa, cadowna ka badbaadiyey dokumentiyo muhiim u ah dalka. Xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji ayaa ka hadlay sifooyinka wanaagsan uu lahaa marxuumka. Wuxuu igu yiri markii ay dhaceen dagaalada sokeeye, aniga halkan baan joogay, meeshaan ku haray, wasaaraddan baan hayay, dhib badan baan iga soo gaaray oo ah cid walba oo doonaysa inay wasaaradda bilaqaysato xitaa dhaawacu ka soo gaaray. Wuxuu yidhi markaan u adkaysan waayey caruurtiida oo yaryara, waxaan isiri adiga ku dhimo, laakiin caruurtiisa kaaga dhiman, caruurtaan ka kaxeeyey. Wuxuu yidhi keligii ku soo haray, wuxuu yidhi ma jirto maxaayad, ma jirto meel wax laga cuno ma laha. Markii xoogaa arrintii aada u kululaato, maalmo 3-4 maalmood oo dibadda loo bixi waayo, wuxuu yidhi geed gobo meesha ku yaalla iyo biyaan cabi jiray. Badbaadada ee heshay wasaaradda arrimaha dibadda oo ahayd wasaaradaha wasaaradda ugu culus sirtu dowladda ay taal heshiisyadii adduunkale la galay uu yaal wax walba oo Soomaaliya ku saabsan diblomaasiyada ay taal bal ka waran haddii waxaa socodu u gacan geli lahaayeen Soomaaliya waa la ogaan lahaa waxay tahay oo dhan. Laakiin alxamdulilah geesi dhalay cabdi dheere ee Ilaahay soo saaray meeshan ku badbaadiyey taariikhduna ay xusaysaa. Wuxuu ahaa nin imaanle halka qaybkiis sidaynu haddaba u maqlayna ay gadanayeen oo garaha la baxayeen oo wasaaradaha la moobayay, isaga Ilaahay wuxuu siiyey iimaan uu gartay sharafta iyo magaca iyo sumcadda uu heli doono iyo Ilaahay dartii ammaanadii loo dhiibay inuu ilaaliyo naftiisa hooro. Jeneraal Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaya ducadii halkan looga ficaya inaynu aqbalo. Siyaasi Xuseen Ciidiid iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa qoyskiisa ugu tacsiyeeyay marxuumka. Ajnabiga isku dayay Soomaaliya inay qabsadaan meeshii ay soo abaareen laba meel ee madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. International law-gana waxa weeye labadaas meel haddii la qabto dokumentigeeda la wareego qaranka meesha ku burburayaan. Buuq buru ahar ma jirto. Marka waxaan si gooni ah familkiisii isagoo jihaadkaas u galeen inaan u aqoonsano ugala dardaarmayaa uguna mahad celinaya madaxweynaha dowladda federaalka. Wuxuu ahaa wadani wadankiisa u shaqeeyey, maanta sukaan kaanay gaaridiisi, saasaa laga rabaa qofka soo Soomaaliyeed inuu wadankiisa ugu shaqeeyo si hadhow loo sharfo. Waxaan aqaanaa reerka qoyska uu ka tegey Jeneraal Cabdi, waxaana la shaqeeyaa wiilashiisa wiil ka mid ah wasaaradda qorsheynta, sidii aabihii alla u naxariiste ayuu u ilaaliyaa wasaaradda. Waa ninka ugu horreeya arrinta wasaaradda yimid. 6 subaxan uu joogaa fiidkii buu ka tagaa. Cid u dirtay ama u xil saartay shaqadaa ma jirto, laakiin waa shaqo isugu soo xil saaray. Marxuumka waxaa lagu magacdaray macadka diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda sida uu sheegay xogeyaha wasaaradda. Waxaan ku heshiinay oo aan ku wada hadalnay, u malaynayana in waqti dhow uu dhammaystirmi doono in lagu magacaabo macadka hadda aan fadhinay oo halkaa ku yaalla. Hoosha uu cabdidheere uu ka geeriyooday waxaa iminka qabta mid ka mid ah wiilashiisa, waxaana ay madaxdooda ka qayb gashay kulanka tacsida ay kula dardaarmeen dowladda in si gaar ay u ogaadaan caruurta uu ku geeriyooday marxuumkaas. هاجر أبو خادر أرتن تي في مقدشو.
markasta meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeega dhamays oo aad ka heliso internet iyo ku hadal aan xadidnayn ku shubo $1 oo kaliya oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo 24 saacadood ah ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xadi lahayn muddo bil ah inoo bishu marka la dhameys waa maxay dhameys dhameys waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xal lahayn ma heli karaa mid gashbo xidig hal ibar hal afargees ama ba xidig 444 afargees mar walba ku xirnow RTN run iyo raadraac